waxay rabaan inay is dhiibtaan waxay rabaan inay nolosheen naxsiyaan waxa rabtaan waxa waxay rabaan inay isku dhiibtaan shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed marnaba isma dhiibayaan qawaarishti waa si dhimanaysaa aan dhameystirno inaan dhameystirno diyaar bawtiin waxay muujinaysaa axmaqnimada iyo cadownimada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed sababtoo oo ah dhalinyaro intaan leeg oo iska caweynaya oo aan waxba galabsan inay isku qarxiyaan waxay ku tusinaysaa in lagaga adkaaday furmihii dagaalka oo ay u argudayaan kuwii ay ciidamada qaranka ay ku gumaadeen furmaha hore ee dagaalka markii dagaalka lagaga adkaadeena waxay soo dabaweydaarteen oo ay soo galeen inay laayaan dhalinyaro aan waxba galabsan dhalinyaro mustaqbalka idinka leh waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno adduunyada nabadda aad aragteen dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhalinyarada siyaasi darteed si aan uga adkaano cadowga oo aan u sii labanlaabno dagaalka iyo aan kula jirno waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga inaad indhihiinna furtaan inaanay wax saameyna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan intii dhimanatay ilaah u qoray baa ku dhimatay laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin sababta oo ah waxay rabaan inaad is dhiibtaan waxay rabaan inay nolosheen naxsiyaan waxaad rabtaan waxay rabaan inaad isku dhiibtaan shacabka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed marnaba isma dhiibayaan qawaarishti waa sii dhimanaysaa aan dhammaystirno inaan dhammaystirno diyaar bawtiin